munaasabada ciid al-adha ayaa maanta si weyn loogu oogay dhammaan xeerigaha qaxooti gardaabi guud ahaanba caalamka haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga dhagaxley ayaa kula kulmay fagaaraha weyn ee UNHCR dadkaas oo wajiyadooda aan ka dheehanay farxad iyo damaashada munaasabada ciid al-adha kadib markii salaada ciid al-adha laga soo baxay ayay warbaahinta halkaasi kula hadleen iyagoona halkaasi salaamo ugu direen dhammaan eheladooda iyo qaraabadooda bulshada ka soo qabgashay munaasabadda waxaana ka mid ah hadalladoodii bulshada sida tan أحمد سيدان لو قيد حرارة قحوتي اللي يحلي مانتا الله يسأل عادل الحمد لله طبعا صباحا يا ضانا روحي المكتب ومحيني بهذا الويت هاي ماشا على عيد مربا لغا دوسم بس لحي قلان سيدان روحي لغا سبدا الويت الويت هاي فرحبا ومع فاي ولقى بسرعة الحمد وعاد السلامة يا سيدان تقمان معنا الإسلام وعاد يقولوا سلامة يا oo shacabki ilmi yara waalidiinto iyo kul isla dareemaya dhalinyarti iyo nooc kasta marka loo fiiriyo magaalada maanta sidaa marka atoosha marka maanta loo fiiriyo aad baa ugu faraxsanahay waayo shacabkayga oo milaysan oo hal meel maanta ku jiday oo hal khudbis loo dhegaystay oo maanta tugeeda markaan fiiriyo oo misriba sanad kastaba saan ku soo mari doonaa iyadoo saanigu waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladayda oo meelo badan kala jira sida aabe xuseen cabdiraxmaan muqdisho walaashay faadim xuseen oo meelo kala eewana muqdisho walaalo badan oo xagga dhalliyada bulshada aan salaamayaa iyo saaxiibadooda sida cabdixeen xuseen muumin oo aad iyo aad aan ugu xisbo waasna meel fur ka jira marka ciidana maxaa ka duntaa ciidii hore si kastaba ahaatee ma ahan markii ugu horreysay munaasabada ciid al-adha lagu ciido xerada qaxootiga dhagaxley balse ciidana ayaa ka degan ciidihii hore ee xerada qaxootiga dhagaxley lagu ciidi jiray sida ay ahalku u dhegaan bulshabeenta ka soo qabgashay munaasabadda xasan cumar xasan kaafi telefishinka caalamiga
xariga qaxootiga dadab gobolka waqooyi bari dalkani Kenya.